السلام عليكم أصحاب علم واري ميديا كسو دوادا شانال كا علم واري ميديا وما سنتهين وحان ديات كهشان فيديو غن سبسكرايب تا لايك تا يشير تا إن نقصا عدا إن سيدا مال مهم بلا سوعتين با عدو كا كورونا فايروس كا يا وحو فربا انكو هيا ودن كان مرايكن كا حالة دو مربا مركا كلانا ويسي بدليسا إن حالة دهي اقودن بي ان يربا انا دور بحين كوبان إذي كاسيو إلا يحدا دي مشادو حيكو سيدو دهي سدحكون لو بقل يو سغال لما كوني سغال بقل اي كرو دافتي هل كدد كي إلا يحدا عدوركو سوري تانا سيدو كلا اي كرو دافيان إلا يو بقل كنتن استيت كون وبقل يو لحدا كون اي كو دويهين إن قبل كنيويورك أي أها قبل كأود رامبا سيدي أعمال ما بعد لسعتين إن قبل كنيويورك دي مشهد ويسي كردي سامانت وكلية جودهان ودن كوحا كردي تي إن تذكر يا أفر بقول سيدي تني اللي حقف وأحترى ذي أقوب بدنيد إن وحنا الله صادلنا يا جامعة عفمات كي واشنطن يا وحي شكتي إن إلا إيو لقى جارا يوشن يتوان كبش أبريل هذا دلنا إسا لقى يا وإن أي دين تان تذكر يا إلا إيو لبكون يا لو بقول يتروباتن تاسيو معنى هذي هاي إن إلا يشان يتوان كأبريل دات كردوات شانكون غاريا أي عذر كان قودهان ودنك أي أقود من كران إن سيدو كلا وحياوها كلو سوى كردوها كميدا قبل كفرجيني يا ما انت سوى روغي أمركي أها قريقاق جوك يدو أمركا سينا وصعون دونو إلا إيو صدن كا إن بيشا جون وموقاني ستا سينا إن أي سدح بلودو كلا حالة دا ودنك وكسي جير دونو shalay sida ogtihiin madaxweynaha ayaa waxa uu kordhiyay in amarkii ahaa dadka lagu amray inay gurigooda joogaan oo ilaa iyo 30ka bisha abriil ayuu ka dhigay markii horena 12ka bisha abriil ayuu horu sheegay inta ka mid ah wadanka la isku furi doono ku dhawaad 30 gobol oo ka mid ah gobolada wadanka Mareykanka ayaa hadda ku jira in amarka ah gurigaaga joog sidoo kale markabkii loo diray in gobolka New York oo laba maalin ka hor madaxweynuhu diray maanta ayuu gaaray markabka ciidamada way leeyihiin oo markab caafimaad ah ilaa iyo 1000 sariiroodna leh oo dad ilaa iyo 1000 qof gaaraya halkii mar la seexin karo dadweyne aad u fara badan ayaa u soo baxay si ay u daawasho tagaan markabkaas markii New York uu ku sii xirinayay waxana gobolatooraha gobolka New York Andrew Cuomo uu sheegay in dadka jabiyay amarkii ahaa gurigiina jooga la ganaaxi doono lacag $500 qofkiiba dadkii u soo daawasho tagay in ay daawadaan markii markabkaasi uu ku soo xirinayay sarkaal ka tirsan ciidamada markabka saaran ayaa waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay markabkan howlo uu ka qabto gudaha wadanka ilaa iyo dhamaadkii markii ay ugu dhaceen qaraxyadii 9/11 sanadkii 2002 waxana ay sheegay in markabkan uu wax ka qaban doono xaaladda caafimaad ee ka jirta gobolka New York oo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay hadda oo ah gobolka ugu daran ee cudurkan uu saameeyay sidoo kale gobolatooraha gobolka waa mayorka gobolka New York Andrew Blasio ayaa waxa uu ka codsaday shaqaalaha caafimaadka ee gobolada kale ee wadanka inay gacan siiyaan oo ay ka soo gaaraan gobolkaasi si xaaladda caafimaad darro ee ka jirta gobolkaasi ay wax uga qabtaan gobolka New York ilaa hadda dadka uu soo ritay cudurka oo kiisaska laga helay 66,000 ayay kor u dhaafeen dhimashadiisuna 1,218 ayay maraysaa waa gobolka New York oo keliya halka guud ahaan wadanka dhimashadu ay marayso 2,903 ay ku dhowdahay shirki jaraa'id oo madaxweynaha galab kasta uu qaban jiray oo kaga hadli jiray arrimaha cudurka coronaviruska ee wadanka ayuu dhawaan qaban doonaa waxa uu yiraahdana sidoo kale waad la socon doontaan uu ka sheego shirkaasi sidoo kalena waxaa jirta in ay FDA-du ay hormarisay qalab lagu ogaan karo muddo 15 daqiiqo ilaa 17 daqiiqo qofka marka tijaab laga qaado inuu cudurka positive yahay in kale taasi oo ah in guul weyn oo wadanku ilaa hadda gaaray maadaama ay dhibaato ku qabeen dadku inay istijaabiyaan isla markaana ay ogaadaan si dhaqso ay ku ogaadaan in laga helay cudurka iyo in kale waxana guud ahaanba muuqanaysa in cudurku wadanka uu ku sii baahayo iyadoo sidoo kale gobolatooraha gobolka New York uu ka jawaabay hadalkii madaxweynaha uu ahaa in uu noqon karo musharaxa xisbiga dimuqraadka ee doorashada soo socota dhammaadka sanadkan oo Joe Biden uu isagu ka mudan yahay waxaana Andrew Cuomo uu hadalkaas uga jawaabay ma ahan xilligii siyaasadda hadda waxa lagu jiraa xilli xaalad halis oo wadanku ku sugan yahay oo loo baahan yahay in guud ahaan siyaasadda dhinac la iska dhigo isla markaana loo soo wada jeesto sidii wadanka loo badbaadin lahaa oo dhimashada loo xadidi lahaa shalay sida aan idiin sheegay waxaa madaxweynaha iyo dhaqaatiirta caafimaadka ee guddiga la socodka cudurkan ee wadanka ku jiraba ay sheegeen dhimashadu ilaa iyo 100,000 ilaa iyo 200,000 oo qof in ay gaarto taasi oo muujinaysa khatarta cudurkani uu ku hayo guud ahaanba wadanka waxaana muuqanaysa khatarta
taas in markii hore la fududeystay laakiin hadda ay madaxda iyo sidoo kale dhaqaatiirta caafimaadka labaduba ay leeyihiin qatartu way ka fog tahay sidii loo malaynayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada, waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ta, like-ta, share-ka iyo commenti-ga wixii warar ah oo kasoo kordha arrimahan cudurka coronavirus-ka oo u malayso inuu si xoogli ah waddanka ugu sii baahayana. Waxaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh. Sidaas iyo nabadgelyo.